kulan wacan kuna soo dhawaada mar kale warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabe, dowladda Kenya ayaa ku dhawaaqday 1 bisha Sebtembar inay tahay maalin ku weyn muslimiinta dalkani Kenya. Farxiye Cabdalle Muumin ayaa inoo haysa warbixintaas. Kusimaha wasiirka arrimaha gudaha ee dalkani Kenya Fred Matiang'i ayaa ku dhawaaqay maalinka Jimcaha ee fooda inuu soo haya inay tahay maalin ay dowladda Kenya u aqoonsatay fasax ay muslimiinta leeyihiin. Waxa uu intaa raaciyay hadalkiisa in shirkadaha ay fasax siiyaan dadka ka soo jeeda diinta muslimka ee iyagu u shaqeeya si ay u qaataan farxadda maalinkaasi. Waxa kale oo uu sheegay Matiang'i inaysan fasaxan heli doonin dadka aan muslimka ahayn oo ay u gaartahay muslimiinta oo kaliya. Hase yeeshee, kusimaha wasiirka arrimaha gudaha ee dalkani Kenya ayaa yiri qorshe ayaa jira oo maalinka laga dhigi doono fasax buuxda oo ay helayaan dadweynaha waddankan ku nool, inkastoo xilligan dowladdu ay aqoonsan tahay inuu yahay fasax kaliya muslimiinta loogu talagalay. Waxa uu carabka ku adkeeyay Fred Matiang'i mooshin goordhow la hor dhigi doono baarlamaanka 12-aad ee dalkani Kenya marka la dhaariyo kadib kaasoo ku aadan in la ansixiyo munaasabadda Ciidul Adxa inay tahay maalin fasaxa oo dalkan dadweynihiisu ay fasax galayaan. Maalmaha ciida ayaa muslimiinta dhammaan waxay u tahay maalin farxadeed oo farxadooda ay la qaataan qoysaskooda meel waliba ay joogaan. Inta badan shaqooyinka ayaa laga fasaxaa dadyowga muslimiinta ah si marka iyagu ay u damaashaadaan. Maalinka Jimcaha ee fooda inagu soo haya ayaa la filayaa inay noqoto maalinta Ciidul Adxa loo dabaaldegayo.